maraya G7 ayaa ka digay in gacan ku haynta Ruushka ee warshada tamarta nuclearka ee Ukraine ay si weyn sare ugu qaadayso halista shil nuclear waa nuclear ah ama mid ku talagal ah iyagoo muujinaya dareenkooda waxa ay ugu baaqeen Ruushka inuu si degdeg ah Ukraine ugu wareejiyo warshada Harunta iyo hareeraheeda ayaa waxa todobaadkii hore la beegsaday duqeymo uu dhinac walbo ku eedeynayo dhinaca kale Ruushka ayaa ku baaqay in golaha amniga ee qaramada midoobay uu bari oo qamis ah kulan ka yeesho xaaladda warshada nuclearka Todoba nin oo la xiriirinayo fal kufsi oo kooxdu mar ah loo geystay goob macdanta laga qodo oo u dhow magaalada Johannesburg dalka Mare waa dalka Koonfur Afrika ayaa si rasmi ah loogu soo oogay dacwado badan oo kufsi ah ragana ayaa kamid ah in ka badan 60 eedaysane oo maxkamada la horkeenay kuwaasi oo loo heesto eedeymo la xiriira socdaalka iyo hub waxa la rumaysan yahay in ay yihiin macdan qodayaal sharci darro ah oo dahab ka qodayay meelaha macdanta ay aan la isticmaalin haweenkan ayaa hadduubay muqaal muusig ah markii la soo weeraray kiiska ayaa dhaliyay mudaharaad rabshado wato oo ka dhacay magaalooyinka laga qodo macdanta iyo caaro guud ahaan dalka dibadbaxyaasha ayaa sidoo kale isugu soo baxay banaanka maxkamada ka hor inta aan la dhageysan dacwada ugu dambeynna ra'iisul wasaaraha Japan ayaa isku shaandheyn ku sameeyay golihiisa wasiirada isagoo isku dayay in uu joojiyo taageerada shacabka ee si yaraanaysa kadib markii la dilay madaxweynihii isaga ka horeeyay Shinzo Abe waxa kamid ah kuwa shaqadooda waayay siyaasiyiin la sheegay in ay xiriir la leeyihiin kaniisada midaynta ee muranka badan dhalisay shir jiraayo oo ku qabtay magaalada Tokyo gudoomiyaha kaniisada laanteeda Japan Tomihiro Naka ayaa sheegay in inkastoo uusan si dhab ah u sheegi karin waxa ka dambeeya isku shaandheyntana hadana uu rumaysan yahay in ay jawaab u tahay ra'yiga dadweynaha kuna tabino seekeno handanga ina ma suurta gareyso inaan sheegno waxa maamulka kishida ka damacsanaa go'ankan hadii go'anka lagu saleeyay xirirka ururkeena uu leeyahay waa arrin masiib darro ah waxa intaasi dheer waxaan rumaysanahay in dawladda ay ka walaacsan tahay ra'yiga dadweynaha taasoo ay maran habaabisay warbixinada ay soo gudbiyeen warbaahinta codkaasna wuxuu ugu dambeeyay wararkii caalamka oo ay nala socodsiinaysay Fartoon Ismaaciil anigoo dabcan dhageystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka markale galab wanaagsan dhageystayaal aynu ku bilaawnay dalka Kenya waxa aad loo dhowrayaa oo isha lagu hayaa natiijada codadkii laga dhiibtay doorashadii shalay dalka ka dhacday oo ilaa 4 musharax ay ku tartameen waxa ay hoggaaminaya oo aad isugu dhow siyaasiga Raila Odinga oo ra'iisul wasaare ka soo noqday Kenya iyo madaxweyne ku xigeenka haatan xilka banaynaya William Ruto meelaha aadka looga sugayo natiijada waxa kamida degmada dhadhaab oo shalay ay rabshada ka dhaceen waxaana dadka reer dhadhaab ay u muuqdaan in ay aad u sugayaan natiijada oo waliba ay dahsadeen hadaba waa kuwan qaar kamid oo BBC da la hadlay waxaa la dhaa Cali Wasam Ibrahim tanan ka taagarahay najidada ayaan soo haya khair wa rajina assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ee qasaacadood ba soo jeed illa laba habeen ee maalin maanta laba maalin ma soo jooda marka wali waxaad rabtaa inaad ogaato musharaxi aad weydiin oo boolisinka aha inaad ogaato rabana inaad danadina magacaad axmed cali xashab ali yiraahda axmed oo maxaa halka u taagan waxaad u taaganahay wixii aan soo shaqeynay natiijada inaad ogaato intaas aan u taaganahay qirra waxa jeedina meesha waxaan maaday illa saddex saac aan maaday hadana lixdi ab soo dhaw ila hadda joogtaa ila hadda joogtaa ma san magacaad xasan cali ali yiraahda qulfuun oo ku magac dheer xasan maxaa meesha taagantay waxaan oo waxaan taaganahay doorashadii ee natiijadeedii inaan ogaado yaa meeshan u taaganahay haddii aad si galbatood gurigaaga ku ogaato maxaa ku jira saddex awan soo jeeday marka amaanta afar iyo waa inaan ogaado waa waan ku qasbanahay marka inaan ogaadaan aad niyadeeyay u jeceshay laakiin culayskii codeynta way dhacday soo culayskii iyo codeynta way dhacday marka haddii dalalkan dadalay inaan ku soo guuleystaan aad u filayaan adigana magacaad mudane bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa maxamed xasan abdi
waxaan ka socday dhamaajale waad runtii waxaan halka mid taaganahay inaan codkii aan baxsanay natiijadiisa sugnay waxaan rajaynaynaa wax khair haween sidee kula muuqday doorashada runtii aad u fiican qarban rajaynaynaa marka ilaa aad ku ogaanaysaan musharaxiintiini iyo cid aad u codaysay inay guuleysatay meeshana joogaysaa halkan ku sugan doona insha Allah sidee aad ingi daali baa liyiraada waxaan u taaganahay codkii aan dhiibtay iyo natiijadiisa marba inaan ogaado laba habeen ilaa maalin baan soo gaaday marka insha Allah uu arin wanaagsan waan ka sugayaa aadna waan u faraxsanahay mareen cabdiraxmaan jaalaha dhaa waxaan u taagan codkeedii inaan ogaado meesha ku dhacay meesha maray saaka horti baan imaad halkan xalayna banaanka aan bariyay marka waad codaysay waxa iska galbanay waxaan u galbay waxa horta codkaaga codkeedii inaan ogaado meesha maran rabaa waxa qofkii uu gudaha ku jiraan in uu damiir ku galbay ma waliba magacay horta waa Cali Imbeesa waxaan joogaa hortagana IBC hortaganahay ilaa iyo saddex habeen iyo saddex maalin waan soo jooday najiidadana waa sugayaa ilaa laga dhawaaqay waan tagnaa meeshan haddii aan leedno dadkan waxaan ugu baaqayaa bulshada waxaan ugu baaqayaa inay istajiyaan amaanka la ilaaliyo waxaan waa doorasho way dhamaatay ninkii Ilaahay calaf ugu dareeyna uu helay marka bulshada waxaan ugu baaqayaa inay istajiyaan kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanka Dadaab oo BBC-da la hadlayay wararka naga soo gaaraya wajeerna waxa ay sheegayaan in halka ay soo gaarayaan warqadaha lagu codeeyay isla markaana laga keenayo deegaanka fogfog hadaba wararkii ugu dambeeyay waxa ay noo haya wariyaha BBC-da Xasan Cali Geele oo haatan si toos ah qadka ugu jira Xasan Cali Geele galab wanaagsan soo dhow maxaa ugu dambeeyay wajeer iyo deegaanada u dhadhow Xasan Socolor galab wanaagsan magaalada Wajeer sida qaybo badan oo ka mid ah dalkani Kenya waxaa haatan ka soconaysa tirinta codadka shalay la dhiibtay dhulka miyiga ah ee fog iyo weliba tuulooyinka ayaa laga soo daabulayaa sanaadiiqda cod bixinta halkan aan haatan taaganahay oo ah xarunta tirinta codadka ee deegaanka deegaan doorashada bariga Wajeer waxaa ii muuqanaya xitaa aan arkaya haatan sanaadiiq tiro badan oo laga keenay dhulka miyiga fog oo loo diyaarinayo haatan kadib in la tirinayo waxaa gudaha ku jira saraakiil ka tirsan gudiga doorashooyinka wakiilada musharaxiintii tirtamayay oo mid kasta oo codkiisa ilaashanayo dhammaantooda halkan ayay wada joogaan sidana wada ognahay deegaan doorashada Wajeer waxaa ku yaala ilaa iyo lix deegaan doorasho oo ah bariga Wajeer koonfurta Wajeer galbeedka Tarbaj Eldaas iyo galbeedka meesha aan ku suganahayna haatan waa xarunta dhexe ee codadka lagu tirinayo gudaha magaalada Wajeer oo ah bariga Wajeer maanta waxay ay tirinta codka ka soconin oo ay ka jirin waa Eldaas oo maanta dadku iyagu cod bixintooda dhiibanayaan deegaankaasi Eldaas shalay rabshado ayaa ka jiray ilaa iyo habeen hore kadib markii qaar ka mid ah taageerayaasha musharaxiintii ku tartamayay xilka xildhibaanka shanta sano ee soo socda ku mateli doona deegaankaasi ay cabasho ka muujiyeen arrimahaasi oo ay sheegeen in qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka ay u xaglinayaan qaar ka mid ah musharaxiinta tartamaya taa ayaana keentay in guddiga doorashooyinku ay hakiyaan cod bixinta balse waxaa markii dambe lagu heshiiyey in doorashadu ay maanta dib u bilaabato doorashadiina dib ayay u bilaabatay ilaa iyo hadda wararkan helayana wax dhibaato oo sida u weyn lama sheegin laakiin markasta oo doorasho jirto dabcan waxaa dareemi kartaa cabasho lama weynayo dhanka bariga oo xoogaag oo amni darro ay ka jirtay sida deegaan la yiraahdo qorof xaraar iyo konton iyagu ilaa iyo haatan wax dhibaato lagama soo sheegin shalay guddiga doorashooyinka iyo ciidamada amnigu waxay halkaasi qalabka cod bixinta ku geeyeen diyaaradaha qumaatiga u kacay helicopterska la yiraahdo ilaa iyo haatan wax dhibaato lama soo sheegin dabcan doorashadu mararka qaar dadku muran iyo waxba ka dhasha dhibaatooyin badan ayaa jira laakiin ilaa iyo haatan sida la moonayo xaaladda ma ahan waxay ii suurto gashay in aan halkan kula kulmo mid ka mid ah kormeerayaasha doorashadan ee eegayay bal sida ay u dhacayso waana maxamed ibraahim oo weydiiyey bal waxa uu ku arkay doorashadan waxaan tagay saddex polling station aan tagay saddexdan aan tagay wax rabsho kuma arkin shaqada aad bay u socotay si fiican waxaa jira xoogahoo dadkii oo fara batay iyo dadka la codeyna oo fara badan aad umay socon shaqada aad umay soconin waxaa kaloo jiray dadkii ruux meesha ku codeynay meesha kale ku kala wareersan yihiin waxyaalahaas u badnaa waxyaalaha hadaan malaynayo inay doorashada dhib u keenaysi oo kala kulmi meesha dad badan doorasho iyo kormeerta markii la yiraahdo waxaan iyadooda ku soo dhacaysaa in maxaa rabshada dhacay musuqmaasuq arrimahaasi aad iyo aad kor joogteen waxa sumcadda dhaawici kara doorashadan oo aragtay ma jirtay
مايا دورشة واحدة وعي كرمان أركن شغلة صفة عن بيو السعودي أدي أدبي وشقينا إن اللي يرد أي بي سي ده كسعودي وحربشة مسواح دب مسواح دورشة سمعدة كديلا أنا رجني مجرين محس لها مركز دورشة ولا قبل ذلك كرا أو سيدا أي تهاي وحكفي عن يلا سمين كري دورشة وحيلا أنا رمني إن اللي قبل ذلك وحوا تهدت كان فرد بدن أو تهجن إن كلا وقت اللي كلا ديجو أو تدو حجر تليح مشرع له عدين أيا لحدث حلمان لو مول عدين كرا وحافي عن إن سدح يسدح للسرعة عيو سدحنا بشان له عدي سدح دمبر بشان دمبر له عدي سيزو كله يفوزان كرتا شغله يفوزان كرتا دت كاتا وحجر ما موين عرور وتي أو إما هذه أو عرور تو كسر تجي مركي لين كدير الكيس أركان إسكان نقد حافظ عدين وعي يال هلايا كربت يتين مرك قرر وحن أركيني دت سوح له قري وح له خلينا نقول إنه العاونة يدت كاسو كرتا العاونة يروح أي ربان يمشي أي ربان إنه عتقد كورتين إنه صحته إين كلا سد حق جنسين أرنت زوارين إنه أدي الله فرسو بهن دت كي أنا قنت لهن أدي أدب الله في ذي السنة يا وحواي وح روح يدوران وحلاقي يا بين روح وما عز مع عيسى هيان أنت كلا ما عود أي جرينين ما ممكن مركي مشي ما دام وحواي أي كلا جرين وين روح عود أي يامبا أو شقد إيدي هدوقة تنين كمشي جوجو أو حتى أي دعي كرت مرمر إنه يمشي ستة وحيال إنه كسو قلان دورش هذا أنا أركي كرنا جرتو وحاك لو جرا دت كاس العونة نفتر كودا نمن سياسينا وحلقي يا بدت كنا مقع كروجوس الشيغان روح أسوق مقع بس وتو مشي ما ضايا وحيالي كلا مقرنا يوكوري رايا بعد كده واجسين كراس الله دورنا يحيل كلا كلا دورنا أي بدني هين أو جعلنا هيدين أدي أتلاقوا يدهين إن لابد بلادك تلوك الجو لكن تاسو كمان جيسو ودنك إن دور بلاد دورش كجرو والله يعني إذا دور بلاد ما أركو وقت حتى لب بلاد عندهن حتى لبوي كلا كلا هريسين كرايا أو سي قرش كي وحكة سوء يرادو لكن قصب أن هذا سان أركين أنا برهان مصدات كم بدن أو دورش دو تاجن ليب بدن بيدت كلا كل ما ينقولي بدت كأقون تضاير تاي وأنا عن كم إنها سومالي دي أدي أدي بيدب بو تايدت كم فرب بدن الله علينا على الكمر إن مركتين كرميرتا doorashadan eegaysa iyo wax ka dhacay wax sida khaaska aad isugu haysteen oo doonaysteen inaad ka ogaataan maxay tahay waxyaalahan rabnay inaan ogaano waxa waaya shaqadaas ay u socota imeeshii inay rabsha ka jirta in waqtiga lagu tiray galay doorashada furantay waqtiga lagu tiray galay xirantay xirantay waxaan kulan fiirineynay ata nimankan IBC da mas shaqaalahan IBC da say u shaqeynayeen oo mashiimahan ay wataan say u shaqeynayeen fiirineynay saandareenina alxamdulillah bashiimaha aad iyo aad ay u fiican yihiin shakiga laga qabay jiro dhan aniga inuu jirnaa aaminsanay ani waxaan u joogay maama lagu waayay oo mashiinta suul ku qaban waysay laakiin ID-geed mashiin markii la gali wuu soo baxay sawir baa lagu dhuftey sawirkii waxa ayda automatically wajigeed waxa ay soo baxay sidayna ku codaysay waxyaalaha shakiga ku jiray oo laha register loo baahan yahay ani waxaan arkaa wixii ay laga maarmo hada register ba aan loo baahneen mashiimahan anaga banaanka markaa joognay si baan u qabnay laakiin hada waxaan arkaa mashiimahan inay aad iyo aad u fiican yihiin waxyaabihii aad soo aragteen hadii aad tiin kormeerto yaad kula noqonaysan oo sheegaysan walaahi waxa waaye inaan ogeysiino waayo oo dadka ta shacabka u sheegnay inuu shaki mashiimahan ka jirin oo mashiimaha aad iyo aad u fiican yihiin shakigi waxa waaye dadweynaha ku jiro hadda kadib inaan ka bixino dadku waxay isweydin karaan qofka kormeerka ah markuu meeshan joogo yaa soo diray muxuu qorayaa yuus u geynay wuxuu soo arkay uu sheegay walaahi waxa waaye dadka ninka kormeerka waxa waaye waa nin dadka ka mid ah waxyaalaha meesha socdoon ogaanaya waxa waaye waxyaalaha soo ogaada waa hay'adaha dawladda kula dhex noqonaya nin hadda shisheeyay imisa dadka la warku geynaya ma aha kormeerka dadka waxa lagu tirgelay dadka shaqo wanaag oo masahay hay'adaha ayaa IBC da ayaa shaqo wanaag goodo una la fiiray ma wax kala dhib ma jiraan kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah kormeerayaasha markaasi doorashada Kenya oo wajeer ugu waramayay wariyaha BBC da Xasan Cali Geele goor dhow ayaan tagi doonaa magaalada Mombasa iyo wararkii ugu dambeeyay ee dhanka doorashada aynu markan si joogno wajeer deegaanka Eeldhaas oo ka tirsan wajeer waxaa saaka ka bilaabatay doorashada kadib markii shalay rabshada ka dhacay halka ay sababeen in la hakiyo doorashada hadaba Cabdul Qadir Cabdullaah Shambay waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka ee saaka halka codkiisa ka dhiibtay qadka telefoonka ayaan kula xiriiray ugu horeyna waxaan weydiiyay sida doorashadu ay halka saaka uga bilaabatay deegaanka waa saaki waa ka bilaabatay doorashada 2017ka inkastoo shalay ay xogoo waddanka kala markii la yiriiday gudaha ay xogo kala laasiga yar dhaceen oo nin musharaxa asoo afeer sheegtay hadda alxamdulillah saaki waa meel kasta si fiican bay ugu bilaabay ilaa hadda marka doorashadu ma socoto oo dadku codkooda miyay dhiibanayaan hadda way socotaa 2017ka ay bilaabatay dadku way weli waa leenka waa lagu duraa marka insha Allah ilaa daasira ilaa 2017ka ay soconaysaa ilaa 2017ka waa socotaa si
sida adigu baad sheegtay shalay rabshada ayaa ka dhacay keenay in doorashadu aanay ka dhicin oo saaki markala halka laga bilaabo marka ka waran maanta xaalka iyo jawigu sidoo aha alxamdulillaah maanta hadda amaanka waa siman yahay dib weyn oo saasa ma jira saaki si nabadda ay ku bilaabatay shalay xoogoo xawaaruhu carqalada baa jiray oo saddex masharax oo ka taagnaa oo MB ayaan nin ka mid ahaa xoogoo aad ka sheegtay dadkii kurihii ilaalinay maxaa lagu xaliya marka waxyaabahaasi shalay keenay rabshadaha waxay xoogoo marka hore ay ka sheegteen in nin ka mid ah dadkii masharaxiinta taagnayd dadkiis ay meesha u badan yihiin marka qoladii kuraha u xil saareeday maadi nin commissioner oo ka mid ahay maadi oo professor guuliye la dhahaa ninku sugaa baa xalay alaas bari arrinta iyada su'aal waa laga wada xalay dadkii kulli ayagoo ku qancsan baa saaka loo dareeray ka warran marka dadka u soo baxay doorashada marka isbarbar dhigto kuwii shalay oo doorashadu bilaawayd iyo maanta oo dib doorashadu halka uga bilaabatay neew dhulkan xoogo abaaro iska dadabay maadi oo muddo sanadaha abaaro bay qabtay dadka kuraha laga raadiyana meeshaan boqolkiiba lixdan iyo shan waa reer miyi dadkiina hadda xoogo meesha inay ka yara guureen aad malaysa oo wajeer west bay u guureen hadda waa dad xoogo waa imaadeen laakiin sidii la filayay maan laakiin xoogo waa hoob baa laleh waa insha allah waa xoogo waa soo baxay cabdulqaadir ma jiraan ilaa iyo hadda caqabadaadu waad aragtay oo ka jira goobaha dadku ay codka ka dhiibanayaan anina sayid saaka waa soo coday mar saddex saacadii bar baan police stationka tagay soo coday xoogoo caqabo waxaa jira mashiinadii dadka ay kuraha ku ridayeen waa kii manualka oo rajistadii laga fiirinayo oo laga saxay waa la diiday oo mandato kootini a darad go-aan ka soo saaray oo commissionka ma isticmaalaan marka waxaa la isticmaalaa qalab digital oo suulka qabka loo saaraa loo isticmaalaa marka afar ishan meelood waa u jeeda oo dad la soo celi oo suul koodii qaban way naleh foomka ay isticmaalaan u buuxiyaanna waa boli stationka afar ishan xababa aa la bixiyo qofku saas kole inay ku buuxiyaan oo saas lagu xali loogu tiragalay marka ana boli stationkan ka soo riday markii warsaday oo dad soo noqday oo afar ishan xabaan arkay waxaa nagula dhahay todoba foom kilixanayna dadkii dad qayaasahana meesha farahood waa ku xumaadeen waa kasoo noqdeen qof in labana way arkay oo waa ku jira combiterka waa laga arkay laakiin magaciisii meesha waa tusa boli stationkan waa tusa laakiin meel kalena haddana waa ka tusaale hal qof oo isagoon celiftaasa qaba waa u jeeday midda kala hadda meeshaana ka hadlahaya meel police stationka oo kamid celas oo deela la dhaha baa xoogoo ay carqalo ka yara jireen subaxan oo dad sabota oo bay isku yara xoogoo ay buuq yara dhacay marka sanduuqo in wax baa meesha marka lagu yara jijibi oo qardaasa lagu jajeexe arrinta iidaheedna askarta iyo booladii security la wareegtay guddigu marka ma ka hadleen arrimaha la xiriira qalabka dadku ay ku codaynayaan iyo ciladaha ka jira in arrinta ay wax ka qabanayaan haddii ay ka hadleen wallaahi ani meeshii maanta aan kula kasoo riday waa hadda meel laseeda kootadeeda meel adii toban kilomiter u jirta meesha iidahna network fiican maan lahayn dadkii xil saarnay marka oo aroogii meesha jooga markaan warsaday waxaa lagu dhahay form badan haddaan nalama soo siinin oo sideed xabaa nala soo siiyey intaanka badanna haddii nala soo siiyo waxaa waa la diiday oo commissionka nama siinin marka seemeela haddaan la dhahay waa un wararku baan celinaynaa moogii hadda awood kale ugu hayna maaha lagu dhahay qofkii dadkii meesha markiida joogeen cabdulqaadir cabdulaahi shambay oo ii waramaya ayuu kaasi ahaa oo ku sugan deegaanka ceeldaas oo u dhow magaalada wajeer weli halkaad naga dhagaysanaysaan waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba markana aynu tagno magaalada Mombasa ee gobolka xeebta halkaasi oo tirinta codadka doorashada ay ka socoto isla markaana tirintaasi ama codadkaasi ay ka imaanayaan deegaanka kala duwan wariyaheena Cabdifitaax Ibrahim Cagayre ayaa halkaasi ku sugan Cabdifitaax hadda xageebaad ku sugan tahay maxaana ka soconaya halka aad joogto Xasan waxaan ku suganahay dugsiga sare ee Aldina ee xaafadda ama degmada Mbita ee magaalada Mombasa markanayga ku taal halkan waxaa xarun ay u tahay goobta ay ka soo dhacayaan codadka laga doortay deegaanada ilaa iyo 203 goobood oo dadka codkooda ay shalay ka dhigteen oo xaafadan ama degmadan ah markii daqada la joogay waxaa soo dhacaya codadkii sanaadiiqdii lagu sugay iyo saraakiishii doorashooyinka ugu dhay sidaa haatan
magaca bina codka maqli kartidba waxaa akhriyay ayaa natiijada soo gaartay oo dadkii loo kala codeeyay natiijada sida uu kala ahayn oo ayraayd waa akhriyay kadib ayaa waxa la sameynayaa warqadahaas in lagu diro dhanka iyo internetka oo loo diro Thomas Kenya Malawi Nairobi ku taal halkaas oo xarunta dhexe waa gudiga doorashooyinka kadibna warqadaha marka halkan lagu qaado lagu qaado iskaan wax loo yaqaan oo internetka lagu diro ayaa waxaa loo qaadi doonaa magaalada Nairobi halkan waxa ku sugan ciidamada tiro badan oo ilaalinaya ammaanka goobtan wakiilada kala gedisan ee musharaxiinta qaarkood oo marnay maraya naqda baxaya iyo dadka kurjogsada ka doorashada maamul kormeerayaasha ayana eegaya sida wax u soconayaan si wanaagsan ilaa iyo ahaata wax u soconayaan dadku ay daalan yihiin mashquulsan yihiin ilaa xalay ilaa shalay shaqeynayaan soo jeedeen laakiin waxaad mudayna ku go-antaa inay hawshan sii wadaan oo cid baxaysa wlimaas hadday baxdana way soo laabanayaan wayahay Cabdi Fitaac waxaad ka warantaa ganacsiga magaalada Mombasa dib miyay u furmeen goobaha ganacsigu mise wali way xiran yihiin xasanow noloshii magaalada dibay u soo laabanaysaa si ay raayeen gudahaan goobaha dawladda iyo xafiisyada dawladda ay furan yihiin sheegay ganacsiyada dadka shaqada ay leeyihiin gaarka loo leeyahay qofba sida uu doonayo ayuu sameeyaa qaar way xireen qaarna way furan yihiin laakiin waxaa badan inta xiran oo intooda badan dukaamadu ma furan markaad oogaa socodsiday arkaysaa halaal baabo markii aan dhexmaray maanta ayaa waxaan la kulmay qaar ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda Bundeen gaar ahaan meesha suuqa ah ee dadka ay dukaamada ku leeyihiin waxaan la kulmay mid ka mid ah dadka xawaaladaas ku leh iyo kuwo kale badan marka waxaan weydiiyey bal isagoo miyay isku bilaabaya sida ay xaaladda ganacsiga tahay iyo waxyaabaha diidaya inay ganacsigooda furaan بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وحسن اسمان وغاس ما انت دكاننا وحرينيين شلايا دورشدي دعدي ما انت ولي ترنتي اسوتو اسكولدا دنا وحرينيين الا 15 بشا لو سو لابانيا سيده عاديغا دورشه markay dhacdo dadka waa iska cabsanaayaan oo dukaanada iyo ganacsiyada inta badan waa iska xirinayeen marka alxamdulillaah insha Allah waxaan rajaynaynaa inay doorashada dhamaato wadankana si amni ah ay doorashada u dhamaato oo aan dukaanada inay shaqooyinkeena ku soo laabano marka ma waxaad ku heshiiseen ba in dukaamada inay xirnaadaan wallahi wax lagu heshiiyey ma aha waxa keenayso jawiga doorashada oo ah jawi cilcilaa magaalada cabsi ah oo dadka ay ka cabsanaayaan ama ay wax dhacaan laakiin naturally mar walba doorasho ay dhacdana sidaan way u dhacdaa laakiin waxa rajaynaynaa insha Allah in si amni ay ku dhamaato oo aan mataqaana shaqooyinkeena iyo howlaheena si caadi ugu soo laabano ilaa goorma marka ganacsiyadeena si xirnaan doonaan wallahi waxa rajaynaynaa insha Allah haday daahdo ilaa iyo jimcaha ilaa iyo mandayda dambe inay si caadi magaalada u furanto ana waxa ka dhulsugaysaan natiijada lagu dhawaaqi doono saas waaye natiijada waxa waay wax badan bay furfuraysaa natiijada walaahi adigu waxay ku xiran tahay sida uu noqdo jawiga doorashada hadii dadka tartamaya ay doorashada ku qiraacsan yihiin oo wax aysan dhicin shaqaaqooyina anaga waa furayna insha Allah laakiin intaas ganacsiyadina ay xiran yihiin soo kama baqaysaan in wax soo saarkiinu hoos u dhaco aad iyo aad hadda maanta kaliya oo aan xirnayn iyo shalay aan xirnayn waxa waay qasaar weyn baan ugu tahay sababtoo ah kirooyina kugu socdo shaqaalaha kugu socdo waxa waay korontaa wax walba kugu socdo marka in wixii ay kugu socdaan adigana aad guriga joogto waxa waa dhib ay kugu tahay dadkii kale ee qotliyoonkooda kula soo bixi jiray dukaamadiina ay ka shaqeynayaan ayana way saameynaysaa kuwaasaba naga sii daranba sababtoo ah ayaga waxa waaye qotul duruurigooda dhayligaas ay ku socotay haddii annagii aan xirannahay iyaga meel ay ka shaqeystaan male waxa weeye socodkii aad buu u yar yahay dadkii aad buu u yar yihiin qof walba gurigiisu ku jiraa marka iyaga waxay noqonaysaa inta doorashada iyo hawshan ay dhamaanayso inay mataqaanaa struggle-kaas ku jiraan oo ay sidaa u mataqaan hawshoodu ahaato dadkii macaamiisha idin ku xirnaa iyaga ka war waana soo wacayaan wallahi mar walba waana soo wacayaan goorme furaysaan bayna leeyihiin laakiin annagana waxaan leenahay waa furaynaa iska dulqaata oo insha Allah waa soo laabanaynaa doorashada iyo waxaan baa xoogaa dib noo dhigay laakiin insha Allah waa furaynaa kaasi waa xasan oo ka mid ah dadka ganacsiga kule magaalada Mombasa qarada waaweyn iyo dukaamada iyo hawlgalada oo keliya ma saameyn arrintaasi ay waxa kala saamaysay dukaamada yaryar halka aan tagnaa baan ka dhaqaaqay waxaan u tagay mid ka mid ah ganacsiga dhalinyarada ee dukaamada yaryar halkaa kule waxaan weydiiyey magaciisa marka hore iyo sida ay maanta hawsha tahay magacii horta waxaa la Nurdin Abduqadir Maxamed waxaan joogaa magaalada Mombasa maanta maasha Allah suuqa waxa xiran yahay laakiin saasta aminku waa fiican yahay zaad u fiican yahay haa suuqa u xirteen wallahi suuqa wax walba sabab waa jira mugt sababtu jirta waxa waa cabsi iyo waxa islaamaane wax kale oo xirna ma jiro idinka maxaa gada jirteen wallahi ana horta waxaan gada jiray biyo iyo geeska cuntada uu kariyo waxaan gada jiray shaqaalayaashan oo imaanaya meel hadoo meel fog degan yihiin shaqaalayaasha maanta shaqada ma soo galin maadaama shaqaal ma soo galin anaka ma shaqeyn karno iska cabsana waa iska xirnaa
سوقياش مركا وحياة أساسية قد هذيك ها وحياة أساس بيها العواء وكرسن كرسن قا يو جيس كون تلو كرسن أيوة حسن قد جدا ده كنا أوباهين سماح إن دكان كا فرتاح من أوباهين لكن دنتا كنت سما عدا شغال كل جوين هذا واحد مسوي كرت تقوله شغالي واحد هذا مسوقلين لكن ورجع دونا هنا فور دونا إن شاء الله بيري أما بيرد دم بقى شغاله ما ديها فسحة بس هي كا فسحات والله شغالها نمر بمشي دقيقة كور كتورو يا كله ماشي أكسب بعين وفقين لكون وكل ماشي مركب وعسل في مرحبسي وحاسواي وحنده ماشي ما كنا أنا كنا في ساعة نادي من دلو مقال قو كده نبكي زنا كنا وتعالى أنت أكسب الله بنا يا مركب شغال هاس دكانك وشيء عندهم أنا صحيح دونا محاسبين أنا ماشي سكافر لنا دتك حافظ دين وإحنا قاتا ما هنا لكن دش خالك سولانا ماشي حنا دونا إن شاء الله جناسك واحد باتني سوغاري والله بالله تعالى الحمد لله ورتا واحد بس اخرنا ولا عندي واتو سو اه لكن واسك صبرنا كل ودن جين ما بيشان يا كل ميل ولا ايجار واحد ولا على روا كل انا اساس فكري لكن اسك صبرنا ولا ما رجينا سنه دي فتان جناسك ما والله هذا ويجا وصا وصعد فيني ويل ايرك شك ملعوين يا شيء سعادة كوي كبرت وعدم هذا مسيه قفنا سنة وحاس كل وعدم هذا ملعوين وقتي عدم هذا أفردونا إن شاء الله كله حد فوضى حد ما مركي لونا واقع وحول بفوضى لكن إلهي فوضى من أوقع إن شاء الله فوضى إلهي أنا خبت وطحي ويلك سبحانه ورشك الله يلنا يحل صلاة عشر لعدين مكان خلبس كان لكتب أيام بحني وحان أجد الجسامية ثلاثة سورة أي سورة بشينا عن أركو مكمة كان هناك أي شيء دنيا الصومالية وصلنا وشقيين ولذا وحلاه كلها هاي شلون أنت بدون كان بيحنا عين إن يمكن إيش جاي الله يدونه إن لا شلا يحنا عين أو كان عشان يصير عشان خسارة ما يحصل يكون بلعبه أو ما يحيد وأبشر دكان كين شلا إيمانتنا وأفرية هاي لكن شلا دتكي كوريا ريدين وأبنين ومجالة زايدة يبقى حسن تايشلي وسوق وين هاي سنة لكن مانتا دك وايريه محدك الله يرضي والله سجوي جوي جوي شلي إنا يسكون من هين ما كلا قرنين لكن زايد ما هن مانتا دكان ماذا كلا إذا كان دو حرين إذا كان ما حد فرشة أنا واجبي وأسكع عادي وحوديب وأنا أركملها ساسا كفني لنا حان جس جس كين أو دكان ما فرن ملها لكن جو وادقين واسكع عادي مركا الشلي ما أنت دتك ويكلا بدين محقوق ميس والله مقرنا هنا دتك شلي كرة زايدة نوري دين إنه صباحين ما أنتنا واحد وكرة سعد ملها هنا واحد شالنج أو ما أنت أرقنا ملها لكن دتك وايرني ما قالت ما أنت دتك زايد ما هن وايدي هو أنت قد جتين يهدو أنت قدين فرق وين يودح ها شلي إيه ما أنت و lot of different daradi taariikhdu illa maanta maanta zaid jareen maalintii kala waski fiicanahay kaas wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ganacsiyadoodu ay furan yihiin ee magaalada Mombasa oo warramayay wariyaha BBC da Cabdiftaax Ibrahim Cagayre ee isla wararka doorashada magaalada Garissa hadii aynu aadno dabcan doorashada halka ka dhacday waxa jiray caqabado soo wajahay waxana arintaasii warbaahinta kala hadlay oo markaas la hadlay waa gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee magaalada Garissa Cabdi Yunis waxana hadaladiisi ka mid ahaa doorashada shariyab liyaala balaabay maantana ma aragtay insha Allah duu ilaydaha police station kulli waa imaden laakiin wali announcement of those results baan wali ku jira arimaha waqti baa la qaadanan doorashada nidaam baa jira oo lagu hagaajiyo marka waxaan ka balawnaa oo maarti aan soo dhameystirna arinta madaxweynaha markaas ka dib aan kuwa kala maarti ayu kan aan announce gareyna arimaha yar oo iska jira oo mishiinaha ma aragtay yahay dileyansi way jireen laakiin markii dambe ma aragtay arimaha haddii baa u dhacay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka u qaabilsan Garissa ayuu kaasi ahaa Cabdi Yunis wararka doorashada gar ahaan isli iyo sida xaalkeedu yahay waynu soo laaban doonaa hase ahaatee markan wararkii caalamka iyo fartuun
baaritaan ay sameysay BBC da ayaa lagu ogaaday in jirdil nidaamsan oo ay ku jiraan tacaddi jireed iyo galmo sida kufsi uu ku baahay nidaamka xabsiyada ee Ruushka BBC da ayaa la hadashay maxabiis hore falanqaysayna muqaalo la faafiyay sanadkii hore iyadoona baartay kumanaan dokumenti maxkamadeed BBC da ayaa heshay cadeymo sheegaya in shaqaaluhu ay amreen oo ay sameeyeen xad gudubka balse ay fareen oo ay ku amreen maxabiis kale si ay u fuliyaan hawshaasi Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uu bilowday markii Ruushku qabsaday Crimea sanadkii 2014kii waxa uu sheegay in uu san dhamaan doonin ilaa laga xoreeyo buuri dhulkaasi waxa uu sheegay in Crimea ay si kamsimid ahaan doonto Ukraine oo ay waligeed oo aan waligeed laga qoysan doonin Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka warshadaha ku hormaray ee G7 ayaa ka digay in gacan ku haynta Ruushka ee warshada tamarta nukliyeerka ee Ukraine ay si weyn sare ugu qaadayso halista shil nukliyeer amaba mid ku talagal ah iyagoo muujinaya dareenkooda waxa ay ku baaqeen Ruushka in uu si degdeg ah Ukraine ugu wareejiyo warshada Todobaadkan oo la xiriirinayo falkufsi oo koox dumar ah lagu geystay goob macdanta laga qodo oo u dhow magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa si rasmi ah lagu soo ogay dacwado badan oo kufsi ah ragana ayaa kamid ah in ka badan 6 eedaysane oo maxkamada la horkeenay kuwaas oo loo haystay eedeymo la xiriira socdaalka iyo hub Fartoon Ismaaciil way maadsan tahay waxina la socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da kuwada ugu door koran dhageystayaal hadii aynu dib ugu soo laabano barnaamijkeena kale ama qodobada kale aan idin hayno waxa kamida barashada ugu dhibka badan oo fanaanka doorashada Soomaaliya Today waxay tahay sida marka qofka lagu dooranayo doorashada toos ah qof iyo codna weli ma gaarin mid ii odayda soo xulay naha waa laga tagay waraysi la xiriira magaalada Cadaado oo yeelatay gole deegan goordho ayaad maqli doontaan waraysigaasi hase ahaatee aan dib ugu laabano wararka doorashada Kenya iyo xaafada Islii ganacsiyadu maanta way xirnaayeen dabcan waxana dadku ay markaas sugayaan oo ay ka war dhowrayaan natiijada doorashada halka qaarna weli ay ku maqan yihiin deegaanadii ay ka soo codeynayeen oo halkan ay uga safreen markii hore Abdirahmaan Cali Dimbil ayaa soo dhexmaray xaafadda Islii kadibna warbixintan ayuu nooga diyaariyay. Halkani waa wadada halbowlaha ee xaafadda Islii oo markii hore sida ka muuqan jirtay ay dad badan iyo gawaadhi badan isku dhaafi jireen. Maanta saxaalku wuxuu muuqdaa inuu sida ka duwan yahay. Gaari-gaari kooban iyo dad kooban ayaa wadooyinka si teel-teel ah u marayo marka loo eego sidii ay Islii ahaan jirtay. Xaalada doorashada ayaa ay dadku arkaan saameynta ugu badan ee keentay in xaafadda iyo suuqa Islii isku sidkan ay sida noqoto. Ganacsiyada qaar way xiran yihiin mirmirka furana dad sida u badani ma hortaagna Islii oo badanka waxa lagu gadaa yihiin cunto iyo dhar dharka hadalkiisa way iska daayay cuntadana meelaha gada qof qof ayaa fadhiya halka badankoodu ay cid leeyihiin ama aanay wasaaka soo shaqo tagin dadka soo baxay maanta ayaan wadada kula kulmay waxa kamid ah ninkan odayga bal magacaaga igu bilow Axmed Xasan Cabdi Axmedow saaka maxaa soo baxay adigu inuu saaka ina shaqaysanaa soo baxnaa laakiin madama ma xiriirin oo doorasho lagu jiro saas baan u baqanay oo maalay dhan wax xiriirin oo waa laga baqayaa inuu xogaa qallaasi wax ka dhacana laga baqayaa marka imika sidaan isii ku arki jirnay iyo imika sidaan muuqata dad koobkoonba wadooyinka maraya isbeddelka ugu weyn waxa isleeda waa doorashada mise dadku guryaha ay ku daawanayaan natiijada sugaya saxabsida guud baad ugu fiirsaday saxabsida guud ee filishay taa waxa baqayaan inuu xogaa qallaasi wax ka dhacana ka baqayaan shalay iyo maanta shalay doorashadii baa dhacaysay maanta natiijadii baa la sugayaa sida magaalada laga fili karay waxa idin maanta dadku iska soo noqdaan oo isku socod ku sidii ku noqdo sida wax kula muuqdaan adiga walaahi waxay la muuqdaan wali doorasho lagu kala bixin inay wax u furmeen oo wax kala soconeen waa dadku waa baqayaan waxay ka baqayaan beesharadii waxay ka baqayaan marka ma socon karto ilaa ay kala baxo oo buri biil oo kala baxo
goobahan sida gaarka u booqday waxaa ka mid ah goobtan oo lagu magacaabo Madina Mall waa goob ganacsi oo weyn oo dhinaceeda hoose ay ka furan yihiin iyo xageeda sare waa ganacsiyo kala duwan oo ay isugu yimaadaan dad badan oo kala duwan oo soo shaqo taga iyo kuwo kale oo ka gata alaabaha kala duwan ee goobtan lagu iibiyo saaka sida hadda ii muuqata gabi ahaanba ganacsiyada goobtani waa ay xidhan yihiin hal ganacsi kaliya ayaa furan waa hal maamul oo sida ka muuqata kaligeed kusoo kalaxday goobtan baliyada ayaan xaalkeeda weydiin doonaa iyo sababta ay kuwii kale u xidhan yihiin iyo waxa iyada soo kalihiyey haddii ay iga ogolaato aan isku dayo waa tan hooyada keliya ee maanta goobta ganacsi ee Madina Mall oo keligeed goobteedii furatay aan kula kulmay bal hooyo magacaaga ugu bilow Xaawo Xaaji baa laydhaha Xaawo Xaaji Cabdiraxmaan baa laydhaha wax dhiba ma jiro saaka halkan aan ka baxay waxaan tagay ilaa iyo Islii halkaas aan soo maray wax dhiba aan arkayna ma jirto marka halkan Madina Mall goobo ganacsi oo fara badan baa ku yaalay sida noo muuqata dhammaantood way xidhan yihiin adiga keliya furan ilaa saaka isbeddelka ganacsi dadku wax ka iibsan jiray ma kugu yimaadaan sidoodii saciid kuma tuma maya cidna nooma imani laakiin hadda laakiin qalbigaa dhisanayna marka adigu waxaa isleedahay bal intaa la maqan yahay hadii cid goobta kusoo la go'do waa iibsatay waxa ka helbaan isleeyahay marka shalay oo doorashadu dhacaysa ma furtay maya wuxuu xidhnay shalay Islii oo sida aynu soo sheegnay sidan ka buuq badnaan jirtay dadka wax kala gadanaya ee goobtan ku suganaynaa intan ka badnaayeen maanta waxay u muuqataa xaalkeedu inuu sidii hore ka duwan yahay sida dadku sheegeenna cabsidu waxay u badan tahay in qalaaso yar dhacaan ama sidoo kale dadku waxay u badan yihiin dad ka baxay magaalada oo goobo kale u codayn tagay sida waqooyi bari oo maadsan yahay wariyaha BBC-da Cabdiraxmaan Cali Dhimbilo warbixintaasi nala socodsiinaya dhageystayaal halka waxaynu kaga baxaynaa wararkii la xiriiray doorashada Kenya oo haatan tirinta codadku ay socoto dabcan wararka arrimahaas la xiriira ee doorashada waxaad kala socon doontaan idaacadeena dambe barta aynu internetka ku leenahay bbcsomali.com iyo baraha bulshada ayaad sidoo kale kala socon doontaan hase ahaatee markan wararka kale aan idin hayna waxa kamida maanta waxay ahayd kulankii labaad ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday Soomaaliland ay kaga wada hadli lahaayeen habka ay u dhacayaan mudaharaadyada maalinta bari ah ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka inkastoo kulanka maanta ay ka maqnaayeen saraakiisha xisbiga wadani haddana waxa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga uu cid Faisal Cali Waraabe oo sheegay in isagu uu matalay labada xisbi ee mucaaradka dhanka mucaaradka inkastoo ay waxba ka soo bixin hadana wasiirka arrimaha gudaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in mucaaradka ay u ogolaadeen mudaharaadkii hase ahaatee ay u cayimeen goob gooni ah hadaba wasiir maxamed kaahin oo warbaahinta la hadlay hadaladiisi waxa kamid ah asbaabaha sharci ee sarka xusan awgeed waxaan idinku wargelinayaa in kow aan go'aamiyay in banaan baxyadu qabsoomaan maalinta khamiista 18/2022 laga bilaabo 7 subaxnimo ilaa 12 duhurnimo kuna qabsoomaan xarumaha xisbiyada mucaaradka ee 6 gobol ee kala ah Qalsigeedii ku jirtay in ay barnaamijyada ku qaran degmooyinka iyo gobolada laakiin markaan ka wada hadalay gobolada qaar oo lagu qaban karin iyo gobolada lagu qaban karaan oo kala saaray waa misla ogolaanay gobolada lagu qabanayo waxa weeye 6 gobol doorasho waxa ka reeban barnaamijyasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday wadaxda labada xisbi waxa lagu wargelinayaa inay ku ilaaliyaan barnaamijyasha goobaha loo cayimay hadii ay barnaamijyashu ka gudbaan goobahaas loo cayimay mas'uuliyadda barnaamijahaas waxa qaadi doona madaxda asaabta mucaaradka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed axmed kaahin ayuu ahaa kaasi warbaahinta la hadlay macada in mucaaradku ay si isku mid ah ugu raaceen go'aamadaas waxaase gorsi horeysa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani xirsi cali xaaji xasan oo bartiisa facebook ku qoray in maanta qorshihii barnaamijaha wax iska bedelay oo aanu jirin hase ahaatee wuxuu sheegay in uu dhacayo sidoo kale musharax xiro ayaa la filayaa in uu la hadlo warbaahinta saacadaha soo socda amaba hadda hadii aynu marka
kaasi oo hadlo intaan idaacadda ku jirno dabcan waynu idin la soo socodsiin doonaa dhanka kalena wali waxa xiran qaar kamida mucaaradka oo loo xiray todobaadkan hadallo ay soo qoreen oo la xiriiray arrimaha banaan baxyada wa hagaag markaana magaalada Kampala waxa maanta la isugu yimid kulan xagga ganacsiga u dhaxeeya dalalka Soomaaliya iyo Uganda kulankaasi waxa goobjoog ka ahaa labada madaxweyne ee Uganda iyo Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yoweri Museveni sidoo kale waxa ka qayb galay masuuliyiin ka socota ganacsatada Soomaaliya rugta ganacsiga Soomaaliya iyo dabcan ganacsato ee u dhalatay dalka Uganda labada dal waxay ka wada hadleen maalgashi iyo xiriir ganacsi in ay sameeyeen Hadaba si aynu u helno faahfaahin la xiriirta kulankaasi waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay Maxamed Cabdi Abshir Dhoore waa Cabdi Abshir Dhoore oo ah agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliya walaal shirku waxa weeye ganacsiga iyo maalgashiga labada wadan Uganda wadamada oo aniga dariska Soomaali East Africa maaragtay Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti iyo horan waxaan u laalahayn xiriirka ganacsi oo toos ah laakiin hadda Uganda madama maalihi East Africa ay rabteen ku biirto wadanka Soomaaliya waa wadanka ugu horeeyo taageersan arintaas in laga aqbalo sida dirteed waxa laga wada hadlay waxay tahay waxa joogay wasaaradihi wadanka waxay oo Soomaaliya ragasimiyashoodii wasiiradii oo madaxweynaha la socdeen arrimaha dibadda waxa la socday wasiirka ganacsiga kaashan dhiga dawladda Soomaaliya oo runtii toos mar dawlad madaxweynaha uu la socotay annagu hoggaaminayna baraha shirkadda Soomaaliya oo number 70 ganacsato waaweyn aan ka yareyn ahay halkan yimid ujeedaduna waxa ay tahay sidii ganacsi maalgashi Soomaali already Uganda ganacsi ku leeyihiin ganacsi waaweyn ku leeyihiin dhabshiila joogta haddii naftirkeeda Salaam Bank business bay ka bilaawdo bangigay waa rabtaa inay ka furto dad isu geeyay ayaga la rabnaa inaan dhifi gelinno in ayana markooda ay halkaas ee Soomaaliya ee ganacsigooda keenaan heer intee leeg ayuu gaarsiisan yahay xiriir maalgashi ama mid ganacsi oo Soomaaliya ay la sameeyso Uganda walaal ma aan laba wadan markay u dhaxmaraayo heshiis ganacsi waxa Allah wixii laga wada hadli jiray laga wada hadlay hadaan ku dul maraana de waxa weeyo heshiis waxa galay labada wasaaradood waxa galay maalgashiga oo qorsheynta hoostaga hadda labadii rugba heshiis kale oo madaxweynayaasha hortooda lagu saxeexay macnaheedu wax alla wixii heshiis ay laba wadan oo madaxweynayaashoodu joogan wasiiradoodu joogan ayaa la saxeexay macnaheedu su'aashu haday tahay laakiin Soomaaliya maxay rabtaa inay ayadu ganacsan xagga geeydo private sectorka Soomaaliya waa joogan horta Uganda laakiin dawladda Soomaaliya maxay keenin kartaa haday tahay dawladda Soomaaliya waxay rabtaa inay keento halkan kaluunka Soomaaliya waxay rabtaa inay keento cusbada waxay rabtaa waxyaalaha oo Soomaaliya balantiga ah degdegta maartay lagu soo keen karay rabtaa inay halkan keento ganacsi ahaan Uganda ayadu wax fara badan keen kartay hay'ada oo Soomaaliyana ay u baahan tahay Soomaaliya marka ma u diyaarsan tahay nidaamyada caalamiga ah ee marka dal la sameeyo xiriir ganacsi iyo mid maalgashi looga baahan yahay dhanka Soomaaliya maadaama Soomaaliya hadda burbur ay ka soo kabanayso hal su'aal bas ba Soomaaliya ganacsiga caalamiga ah si ay uga qayb gasho u dhiman su'aashaasna waxa ay tahay hay'addii tayadhowrka Soomaaliya ama quality control-ka Soomaaliya hay'addaas in cagaha loo dhigo oo ay xasisho hay'addu waa jirtaa wayna dhisan tahay hadda wayna ka xubin bayna ka tahay meelo kala duwan laakiin kaliya waxa haray in standard-kii kambaniyada noo ilaali lahaa la howlgeliyo marka arintaas haday suuro gasho Soomaaliya waxa soo safar doona qudaarteeda xoolaheeda kaluunkeeda wax walba Soomaaliya awoodo ba safar soo aad doona insha Allah laakiin waxaanu la soconaa Soomaaliya nidaamkeeda ganacsigu wuxuu ku saleysan yahay hab islaamiya dalkan aad hadda heshiiska la gaareysan dabcan isaguna waxyaabo kale ayaa u dagsan marka ma iswaafaqayaan ayaa isleedahay waxyaabo badan marka laga soo tago sida guud walaal macaan ganacsigu horta diin shaqo kuma leh ganacsiga waxa waa waxa aad iibsanayso haddaysan wadankaaga laga cunayn deemaba soo gadanaysaa Soomaaliya marka wax haaraanka lagama keenin kara dunida kale Soomaaliduna waxa wadamada kale ay dhibsanayaan ma dhoofin karto haday tahay laakiin international islamic system ka Soomaaliya waxay qaadatay East African standard wax leeyahay East Africana wadamada badankooda anaga uma ahane intiido kale kristaanka muslimka oo isdhex degan yihiin diinuhu Soomaaliya uma baa hal diin leh sida dirteed Soomaalidu waxa ay soo iibsanayso waxa laga eegayaa wadankan nagama yahay waxaan ma haaraan baa soo xalaa laakiin wadamada kale ee Soomaaliyana de waxa haaraan ma dhoofiso waxa ay
bisa waxa dunida dhan ay cunayso hilib xoolaad ama xoolaha naftirkooda xilaydu ku ruun waxa beeraha ka soo go'a iyo kaluunka saddexdaas ah howlgali kara hadii istaadarka la soo dhameystiro sidee loo dhaqan gelinayaa marka heshiisyadan hadda aad gaarteen ee lixdii ganacsiga iyo maalgashiga wadanka Uganda heshiiska ay galeen inay dhaqan geliyaan isla maanta ayaa shan qof oo gudi oo commissioner loo saaray madaxweynahooda hortooda iyo madaxweynahan hortooda la isaajiyay ayaga u xisaabsan inay hooshan daba kacaan oo ay hirgeliyaan Soomaaliya dhinaceeda hay'adda maalgashiga oo hoos fadhiisa wasaaradda qorsheynta wasaaradda ganacsiga rugta ganacsiga ganacsatada Soomaaliya oo meesha goobjooga ah ayaa laga rabaa markay halkan ka noqdaan in ay hagaajiyaan oo ay sameeyaan malihiis qaabkii ay xoolahan ay ula falgeli lahaayeen kaas wuxuu ahaa Cabdi Abshir Dhoore agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliya oo qadka telefoonka igu warramayso go jooga dalka Uganda hadii aynu dib ugu noqono qaar ka mid ah dhageystayaasha BBC da ay aragtidooda ka soo dhiibtay qodobada aan markaasii ku soo daabacnay halka oo dabcan intooda badan ka dhibanaya arrimaha doorashada Kenya waxa ka mid ah Idris Maxamed oo jooga Borama waxa uu leeyahay waan soo dhaweynaya natiijada iyo tirinta codadka ee doorashada Kenya ka dhacday ee dadku ay shalay u dareereen dhageysta kale oo isna lagu magacaabo Badri Abdullah Ibrahim oo jooga isna Borama waxa uu leeyahay tirada codadka doorashada dalka Kenya ee socota waan bogaadinayaa runtiina waa mid indhaha lagu wada hayo natiijada ka soo bixi doontana wuxuu yiri horaas loo yiri uu leeyahay gari laba nin kama wada qosliso waynu arki doonaa dhanka ay raacdo way mahadsan yihiin dhageystayaashaasi aynu ku sii socono wararka kale mid ka mid ah Israel reebka doorashooyinka asaasiga ee Mareykanka ayaa xalay waxa ay si dirqi ah ugu guuleysatay xaafadda shanaad ee Minneapolis Ilhan Umar oo ka tirsan Kongreeska Mareykanka waxa la tartamayay Don Samuels oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga sidoo kalena waxaa jiray Soomaali kale oo ka soo baxay qaar ka mid ah xaafadaha Minneapolis Siyaad Ciid Saalax ayaa warbixintan halka ka soo diray ma doorashadii weyneed ee sida rasmiga ah xilalka loogu kala guuleysanayay balse waa doorasho aasaasi ah oo loo yaqaan primary taasoo xisbi walba uu kula soo baxo musharaxa uu doonayo inuu u tartamo xilliga la gaaro doorashada guud oo dhacaysa talaadada ugu horeysa ee bisha November ee sanadkan oo si rasmi ah labada xisbi ay kuraasta ugu loolamayaan sanadkan waxaa doorashada si weyn isha loogu hayay tan u dhaxeysa Ilhan Umar iyo Dan Samuelson oo xubin hore golaha deegaanka magaalada Minneapolis ka tirsanaa Ilhan ayaa si dirqi ah uga baxsatay Dan Samuelson marka loo eego labadii tartan oo kuwan oo kala ahaa ay hore u soo gashay sanadihii hore hadda waxay Ilhan guusha ku raacday 100% konton dibic 35 halka ninka la tartamayayna uu helay 48.20 waxaan ku suganahay xilligan goobta natiijada rasmiga ah lagu dhowrayo oo ay ku sugan yihiin boqolaal taageerayaasha Ilhan Umar ah mar qura ayuu jawigu wuxuu isu bedelay sida tan markaa kadib ayaan Ilhan Umar kala hadlay sida ay u aragta guusha dirqiga ah ay heshay aad iyo aad aan u faraxsanahay waa maxaa la dhahay isha farxad weyn mar saddexaad aan insha Allah Congress ku laabaneyna oo constituentigeena aan represent garaynayna waa gartay caawa markaad la hadlayshay taageerayaashaada waxaa u sheegtay in dagaalku uu hadda ku yahay iyo doorashada maxay tahay taas hadda dagaal weyn aan soo galnay tartanka sa dagaal weyn aan ku jirnaa waxaan u malaynaynaa hadda laba sano ka bacdina mid kale inuu jiri doono waa gartay doorashadaadu waa tii saddexaad waana tii ugu adkayd marka lagu soo dhawaado awal waxaa ku badin jirtay lambaro aad u badan maxaa sababa la dhigi karaa maxaa la dhahay shig doorashooyinka horeeta waxaan anaga aaminsaneyn in dadkana la tartamay inay rajo ay leeyihiin soo si fiican aan ula tartannay markaan isma dhihiinin marka waxay noo tahay tusaale waa gartay musharaxa kale oo ka soo jeeday xisbiga jamhuuriga maxaa ka filan kartaa isaga
ان ديستريكتان واحد ان ديستريكت او ديموكراتي اه marka mu malaynayo dadka republicanka ay rajo weyn inay leeyihiin. Danka kale waxa jira Soomaali kale oo iyaguna ku soo baxay doorashadii shalay dhacday. Umar Faatax oo hore kursiga aqalka sare ee xaafada lixdanaad uu fadhiyay ayaa difaacday kursigiisii. Ismaan Axmed oo ahaa nin siyaasadda muddo ka soo shaqeynayay ayaa ku guuldareystay kursiga aqalka hoose ee 62A. Waxa iyadana xalay aad loo soo dhaweeyay doorashada ama guusha aqalka sare ee Seynad Maxamed oo ah gabar Soomaaliya oo 24 jir ah kuna guuleysatay in ka badan 67% codadkii shalay la tiriyay. Seynad ayaa u mahadcelisay dadkii la shaqeeyay ina raacisay waxyaabaha ay rabto inay wax ka qabato marka ay kursiga ku fadhiisato. Aad iyo aad baan u faraxsanahay guusha aanu maanta gaarnay. Ma aha mid aan kaligay gaaray, laakiin mid ay tiimkaygu gaareen, mid dadka Soomaaliyeed ay gaareen oo meel u taasha. Aad iyo aad baan u faraxsanahay dadka badan oo ila soo shaqeeyeen oo aaminaan oo dhahan shaqadan waa qaban kartaa, waa ku taageereyna oo soo kacaan, iyo dadka dhan oo district aan ah oo u codeeyeen oo aanay Soomaali ku badnayn. Waxaan rajaynayaa inaan ka shaqeeyo caafimaadka oo aan ka dhigo caafimaadka inaanu shaqadaada ku xidhnaan, laakiinse ay dowladda ku siiso si oo free ah. Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo hawsha public safety-ga la dhaho oo si aan siyaasad ku jirin, laakiinse uu qof kasta u dareemi karo gurigooda markuu aado grocery store-ka, markuu aado gas station-ka, inuu safe yahay. Siyaad ayaa warbixintaasi noo soo diray, uu mahadsan yahay. Maanta magaalada Cadaado waxaa lagu doortay gudoomiyaha degmada iyo ku xigeenkiisa kadib doorasho golaha deegaanka oo horay u dhacday. Cadaado ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu horreeya ee yeeshay golaha deegaanka hor inta aan la dhisin maamul goboleedka Galmudug oo haatan halkaa ka arrimaya. Hadaba doorashadii maanta waxaynu ka wareysanay gudoomiyaha gudiga doorashada qabtay Xirsi Yuusuf Barre, sidoo kalena ah la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Maanta magaalada Cadaado waxa ka dhacay doorashadii golaha deegaanka. Gudoomiyihii iyo gudoomiye kareenkii degmada Cadaado ayaa la doortay. Wayahay doorashadan marka qabashadeedu muddo intee la'eg ayay idinku qaadatay in aad ka shaqeysaan oo halkan ay soo gaarto? Bishii 7-aad hadda dhammaatay 1-deedii baan helay. Waxay nagu qaadatay adiga bil iyo 10 iyo 12 baan dhigi karnaa hadda intaan joogno. Marka intaa waxaad ka shaqeynaysaan ma waxay ahayd gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa iyo sidii lagu soo saari lahaa xubnaha golaha deegaanka, sidii lagu heli lahaa barashadka ugu dhibka badan oo hanaanka doorashada Soomaaliya jira waxay tahay sida marka qofka lagu dooranahayo doorasho toos oo qof iyo codana lama gaarin, midii oday waa soo xulay naha waa laga tegey. Marka meel aan joognaa oo in xubinta golaha deegaanka dad yar oo tiro koobanah ay soo maratay doortaan, iyaguna ay gudoomiyihii doortaan, marka mashquulka ugu badan wuxuu ahaa oo la isku hahaystay oo beelaha dhexdooda xubnaha golaha deegaanka sidoo loo qaybsanayo dowladda, sidoo kale ayagana waxyaaba yariir oo khilaafaad ay ka yimaadeen. Intaas baa waqtiga qaadatay 10-12 bilya, dambintiina guuligu kasoo dhammaatay oo maanta iyo cadaado waxay leedahay gola deegaano cusub gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen. Marka yaa dooranaya gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa? Waxaa dooranayaa xubnaha golaha deegaanka oo iyagana ay dad tiro yari soo doorteen oo dadka tiro yarka odayaasha soo xulaya, iyaguna musharixiin reerka la siiyey kursigaas aqoondada u helay musharixiinta u tartamaysa baa dadkaas tirada yari soo dooranayaan. Xubintii la doortaa noqonaysaa xubin golaha deegaanka ka mid ah. Marka golaha deegaanka lasu keenana waxay dooranayaan gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen. Halkan hadda la joogo marka xaggee baa looga gudbayaa? Maxaa ka dambeeya doorashada gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa? Wax kale oo haray ma jiraan. Markii brosaska oo adoo caalamisaarkii iyo xilwareejintii dhammaato, waxaa ku xigi doona maaragtay in shaqadooda ay bilowdaan hay-adihii la shaqeyn jiray, kuwii dowliga ahaa iyo kuwa aan dowliga ahaynba, si sharci ay ula shaqeeyaan. Halkaasaa la marayaa bilaahdu 4 sano maandayda haystaan gruubka cusub la doortay. Mas-uuliyiintii hore ee ka jiray magaalada Cadaado
maxaa ka duwan oo ay keenayaan mas-uuliyiintan hadda la doortay ee qaabkan doorashadooda loo maray ee waqtiga ay qaadatay? Waxaa la rajaynayaa waa dee isbedelka caalamka ka dhacay ayaa qof markii waqtiga uu ka dhamaado in maaragtay qof kale la doortay weye inuu ka fiicnaado iyo inuu ka xumaadoba dee ama la mid noqdo intuba u dhacdaa. Laakiin maamulkii hore ayaa qodaha waqtigiisa dheeraaday ilaa 8 sano kaleen oo aan maragtay wax la dooran. Marka waxaa moralka dadka iyo niyadda maanta lahaya dadku inay waxay leeyihin ayagu ay samaysteen oo ay dad doorteen bay aaminsanyihiin. Marka ma cadaado oo keliya ayay arrintani ku eg tahay mise waxaa jira deegaano kale oo la gaarsiinayo? Ma waa maamulada maamulka degmooyinka hoostaga dowladda degmooyin wadan inta hadda ka falka ah al-shabaab waa la gaarsiinayaa bilaadmo dhismareed balanballe caabudwaaq iyo hodyo afartaasaa dhammaan gaalkaagana horaa loo dhisay. Marka waa la gaarsiinayaa qorshahan marka yaa idinka taageeraya? Maamul baa maamulkii galbuduba meesha joogaha taageero kaleto waxaa jiraan hay-ado caawimaado ka jeesta maaragtay facilitation dooya. Laakiin dowladdu wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda goboleedka galbuduba shaqadan iskale iyada mandatekeeda tahay iyadana shaqada qabatay. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga doorashada qabtay doorashadaasi maanta ka dhacday cadaado ee lagu doortay golaha deegaanka loogu doortay duqa iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu ahaa Xirsi Yuusuf Barre oo sidoo kale ah la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee galmudug. Wararka ciyaaraha haddii aynu markan eegnana, koobka adduunka ayaa lagu wadaa in uu bilowdo hal maalin ka hor xilliga la qorsheeyey ee axadda 20-ka Novembar ee sanadkan 2022-ka oo uu martigelinayo dalka Qatar. Xulka dalka Qatar ayaana la ciyaari doona xulka ee qaranka ee dalka Ecuador. Furitaanka gruubka A ayaa lagu waday in la ciyaaro 20-ka Novembar waana kulankii saddexaad ee tartanka. Ciyaarta furitaanka tartanka ayaa ahayd in ay Senegal ay la ciyaarto kooxda qaranka ee Netherlands. Dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa. Wixii soo kordhana dabcan bbcsomali.com ayaad kala socon doontaan. Inta ka horeysa berri 7 subaxnimo sida iyo nabadgelyo.